Asalaamu calaykum waani salaam asxaabtayda meel kastoo adduunka ka joogtaan kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuri. asxaabay saad u aragtiin halkan waxaan ku haystaa baradho maanta waxaa weeyaan naaxi naftaada baradhadaas ayaa waxaan ka sameyn doona ayaa gadaal ka arki doontiin insha Allah. halkan waxaan ku haystaa hilibkii aan gelin lahaa baradhada.